سورة وادي صاحبنا بينا ديال الراليك يا قطب ده يا كل سكر رياض كده واندونتان تان فلا كوسو يوتيوب سبسكرايب لجنا الكفر جنب رجال المقالده المقالة ده أول ما قرسي ده لو تكم سنتين عاد كميتي جوك مركنا بيه واحد يحسده حوجان واحد ما سد ده وده تاك تاك يا قيبيك مدي دقمة حافظ دم يكون ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk soomaaliya oo wajihada qarsada ayaa howlgallo culus waxa ay ka fuliyeen xaafadan iyagoo oo burburiyey intii ugu badneyd guryihii ku yaallay halkani waxaana markaasi xaafadan ay noqotay arinteedu mid saameyn yeelatay islamarkaana saacadahan ugu dambeeyey haysata baraha kala duwan ee bulshada gaadiidka cagaf cagafta ayey mar quraa dadku ku warhelan iyagoo la jebinayo guryaha muddada dheeray degnaayen shacbiga ku dhaqan halkan sidoo kale dadka xaafadda ayaa ugu horreyntii loo diiday in xitaa loo awood siiyey inay qaataan alaabtooda islamarkaana ay ka baxaan goobta maadaama xitaa aan lo ogoleyn gaadiidka wadooyinkuna ay ahaayeen kuwa guud ahaanba xidan tan iyo markii arintan ay soo ibaxda warbaahinta qaybaheeda kala duwanna siyaabo kala duwan ay u qaada dhigtay xaafadda dadamiska waxaa muddo ka taagnaa dooda xooggan waxaana durtabaa bilaabmay in dhaqdhaqaaqa siyaasada ee xiligan arintan salka ku haya ay noqdaan kuwo saameyn leh masuuliyiinta dowlada federaalka soomaaliya ku matalad beesha habargidir oo u badan xaafada dedamiska dadka deegaan ahaan degan ayaa waxa ay tilmaameen in aqbalaada arinka la xidhiidha uu yahay mid adag in maatida hooyooyinka dhallaanka iyo carruurta lagu baabiyo wadooyinka magaalada islamarkaana lagu dhibaateeyo inay ka baxaan goobihii ay deganaayeen wakhtiga dheer iyado oo markaasi aan lagu wargelinin waxa ay ka dhigan tahay qorsho xumada dowladda federaalk ee soomaaliya dir xildhibaano u wogaaminayo xildhibaano uu markaasi ugu horeeya cabdisamed macalin maxamuud oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka galmudug ayaa kulankooda warbaahinyada ay qabteen ku sheegay in arrintani tahay midaan laga seexanayn lana aqbal hayneen waxaanaay sidoo kale bidhaamiyeen in doonista dowlada federaalka ee arrimahan la xidhiidho balse hadda jira waxyaabaha muuqanaya in dowladdu ay ka dulbooday أبرك دريات البامتين دولة الصومالية أي مدو يمكن جدا بيو كنت مني سوى حياة بدن وحق حقوق أيولا هاي وعنا يكون العلسين تدل بحين يعني نعيدا يتلابو يمكن يقاضي يعني نصب يعني يين كوا عند ما يسترناين قرشة ولي بود نعيدا إلي هنا إن لو بهن إن أيلا صباحان وعنا دولة الصومالية لو قد جينا ود عيدا ما تيدا أي جيس هالكاسر مركان الله سيوده أبو البرينتا ديجان كان أولين أولي الأسبوع يارنتي ساعة عددنا واحد نقطة مية سامين حقنا لما ركلا جسوا جوا حلبان عبد سبب معني محمود ترى كلوا كم ذا حلبان ذي هذا الكقاتي يكون جبين دجال كابر قدير يدور الدسمالي وهذا بلا ماي أنا سيدو كره أقيب كم إذا شعبي يكون له حافظة نهاية قيل ده نقدر سين مسؤولين توجود جرد دولة فدرال كجارها نكو وهي بتود كسو كدا أنا إيش يعني شعر كدولة نمدا لوجو دباتين يا أول لوجو إيش يعني يا سيدو كلا نولع فر بدل لوجو أبو ريو أنا يكون العليان إن دقق <applause> قصو حلي جن سعودية تلعبوا اللي بقول قاضي أنتوا بعيد تهاي متسامين تدوه بعدك تهاي qorsho walba oo lagu dhammaystirayo guud ahaan iskudayada waktixadirkana la xidhiidha arrimahan waa mid muujina iyo tallaabooyinka hadda la qaadaya iyo sida ay xaalku yahay waxaana laysku raacay in rabitaanka xilligan iyo ficlada la adkeynaya intuba ay noqon doonaan kuwo adag oo markaasi wax badan bedelaya qorsho waliba oo ay leeyihiin dowladda federaalka ee soomaaliya waqti xadirkan ayaa laysku raacay inuu yahay mid markaasi wax badan lagu dhammaystiri karayo waxaana dowladdu ay ku celcelisay in dhulkan in laga guuraa ay ahayd mid muqadisa

waxaana laysku raacay in doonista arrimahan iyo kuwa kalee la hal maala intuba ay noqon doonaan kuwo aad u culus oo la xidhiidha xaaladaha hadda taagan iyo waxyaabaha soo kordhi kara dagaal ka dhex dilaaca siyaasiyiinta habargeeriya dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu noqon doonaa mid walaaciisu uu aad u badan yahay isla markaana dhibaatada uu keenayaa badnaan doonto iyadoo dadka qaar ay ka welwelsan yihiin xaaladaha laga dhexli kara dhibaatooyinka hadda soconaya waagaga daawada weli qaybaha horeee wararka shabakadeena ah aa dalmar neuse xilligan ayaa daawanaysaa nagu soo biiro hylobin qeyb inaad ka noqoto joogtada kuwa halkaan ugu xidan markanaah aynu eegna qaybaha kale ee wararkeena ciidamada xooga dalka soomaaliyeed ayaa sii ballaadinaya guud ahaana howlgalada kala duwan ee ka dhacaya dalka iyado oo qeyba kamida deegaanada waqooyi ee jubbaland laga bilaabay howlgallo culus saraakiil katirsan madaxtooyada maamulka

marka adeegta deegaanada jubbaland waa goobaha ugu badan ee ay ku sugan yihiin kooxaha hubaysan waxaana laysku raacsan yahay in qorsho weliba oo xilligan dhalanaya iyo tallaabo kastoo la qaadaya intuba inay yihiin mid saameyn gaara leh islamarkaana isbeddel kala duwan dhalinaya wararkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya shabakadeena wararka ee dalmarniis ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada ciidamada jubbaland kadib kulanka dhex maray saraakiisha iyo hogaamiyi axmed madoobe inay ahaayeen waa kuwo saameyntoodu ay badan tahay islamarkaana dhaq dhaqaaq ahaan aad u cusla

idqaaq waliboo dowladda soomaaliya ee wadda ayay ku micnaysa in ujeedka guud hal meel uu yaay kaasoo ah in la sifeeyo kooxaa ubaysan islamarkaana deegaanada iyo degmooyinka ay ku sugan yihiin meesha laga saaro rabitaan weliboo ay dowladdu leedahay ayaa laysku raacay in qorsho ahaan uu yahay mid dhammaystiran wax badan bedelaya islamarkaana lagu qaadanayo ficillo siyaasiya waxaa la isku raacay in siyaasiyiinta deegaanada jubbaland ay hadda madaxweynaha ku taageerayaan dagaalka uu kula jira dhinacyadan iyo sida uuu garab taagan yahay dowladda taas oo ka dhigtay in qorshayaasha hadda socdaa ay yihiin kuwo guulaystaa isbedel cusub ayaa ka jira deegaanada maamulka puntland iyo deegaano badan oo ka mid a dowlad goboleedyada kale waxaana muuqanaya in qorshayaasha madaxda maamul goboleedyadu ay ku joogi karaan keliya uu yahay dagaalka lagula jiro dowladda soomaaliya ee dhanka kooxaan maadaama dowladdu ay si weyn u soo dhoweynaysay cid kasta oo ka mid a maamul goboleedyada oo xitaa deegaanadooda ka daciifinaysa dhinacyadani qorshaha ammaanka ee dalka ayaa ahyn meel looga soo wadajeysto dhinacyadani islamarkaana saro loo qaado wacyiga isku duubnaashyaha ciidamada dhinacyada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir waxaana la tilmaamaya in howlgalada guud ee dalka ka dhacaya ay yihiin kuwo dhammaystiran